وسيرو دولها وسارة دامنية سومالان محمد موسى ديرية أيا مانتا كاد لي حرونتا برلمانك سومالان ومدوين كودن بيسيح الناي وحانو شاقي حيلغا لفوري دونو قولا حاسي مرخ وراء وربحيلتا واحد بحيي وسير كان عريمها كودها هاو شاية ديه تديوان قلنتين هادا يكبر حاوانت ومانتا مانتا ويسعوتا وسير كنو شاقين هالكا واحد باتيه كدعي وسير كان عريمها كودو وسيرك ورفافين تامه وسيرك حين كورفافين تكوي هاي كودونا بها هذا ورك وسيد أيوة حويلي تذكر رأي سوري سناغو إن هوا شاد جديد عننا ويدكو كربت هاي الناس دي روشكا مو أورم بدل لامبا تلابك هذاس لكن تدوينه رئيس مال لامبو ويدكا تدوينه رئيس مال لانو ومغلاين ويدكي سنية وحن في الأيام ده ونسكلاب لك عينات هاي محوها تذكر ندك وجه بودم كربت هاي waxweeyii dadweynaha reer Soomaaliland reer Soomaaliland Soomaaliya sanaag waa reer Soomaaliland dantoodana way garanayaan halka yihiin oo way ogsoon yihiin loo sheegi maayo marka wasiirka waxba ku talaxtigi maayo arintiisa waxweeye ummadu way ogsoon tahay halka ay tahay waxay qabsanaysaa iyo waxay doonaysaa way garanayaan meelo kale fariin looga soo diri maayo waan idin garab taaganahay maana ay sameeyaysaa ma jirto aad oo mahadsantii ninkii golaha laga dhawaaqay gudoomiyaha ahaaba 7 casho ayno ahaatay yiri inta uu xilanta waa inta marka ay 7 maalmood gaadhaan wala furaya golaha wax mushkilad oo jirtaa ma jirto su'aal xaq kale muxuu aha gudoomiyaha iyo hawsheeda qoladii diidayde maxkamaday tagay hawshuna maxkamaday taala iyagoo ay geysteen hal suugade jawaabteeda tekelana mar wax laga weydiiyay qorshaha ay ka leeyihiin dhalinyarada maalinkii wax ku baada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tibaaxay yool laygu lahaa nimba ku dhawaaqay oo website-dana galiyay waxa waa daba socon hawsha iyada cidda warka faafisay iyo hanoo tilmaamo hanoo sheego anaga qabqabanayna dadka iyaga cabasho kama hayno haddii cid wax samaysana kulli hawshu police ku gacanta ku haya xariir maxamed koosaar tv ga caalamiga istaar magaalada Hargeysa